ururka naafada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furtay xafiis lagu daryeeli doono naafada Soomaaliland, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu xafiiskaasi qalabeeyey. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Soomaaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, iyagoona uu si weyn ugu mahadceliyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale bulshada reer Soomaaliland. Waxaan ugu dirayaa xukuumadeeda la ogaatay ee dareenka noo yeelatay ee in dadkaasi ay ka mid yihiin horena u ogeyd maantana diyaarka u ah inay wixii ka dhinnaa u qabato oo uu kow ka yahay mudane wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire Naaleeye oo ah xubin ka dhex muuqata xukuumadda maanta joogta iyo tii horeba oo aan halka uu ka gaadhsiiyey qarankan ay day tahay arrimaha dibadda uu gaadhsiiyey meel sare. Maanta uu yahay wasiirka maaliyaddana uu yahay wasiir kaalintiisa loo idmaday mid ku filan, mid ka karti u leh, mid go'aan qaadasho u leh, mid waxqabad u leh, waxqabad qaran iyo waxqabad bulsho iyo waxqabad danyar. Waxaanu leenahay wasiirka waa wax aan la qarin karin waxqabadka uu qabtay dadka naafada ah ee ah annagoo ah ururkii naafada Soomaaliland guud, annagoo ah ururka dadka ah u shaqeeya dadka naafada ah, annagoo ah dadka ugu nugul bulshada. Waxaanu leenahay bulshada dee wax kastoo xaq u leedahay barta xaq baanu leenahay asxaabta, waxaanu leenahay qaranka dee haddaanu kootadii ka weynay waa inaan kuraasi furan helnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka codsanayna madaxweynaha Muuse Biixi madaxweyne ballanqaadyada dadka naafada oo ballanqaaday ilaa iyo hadda sanad iyo barba joogta waxba kaama hayno, marka dee waanaanu kaaga fadhinaaye mudane madaxweyne siday dadka naafada ay kugu soo codeeyeen ee aada ahayd weliba madaxweynihii koowaad ee soo hadal qaaday yidhi dadka naafada ayaan caawinaya, ilaa iyo haatan waxba lagaama hayo. Dadka naafada ay waa dad dee qoysas ka soo jeedo waxba kaagama baahnay cunaan iyo cabbaan, laakiin waxay u baahan yihiin goobii waxbarashada iyo goobii ganacsiga iyo goobii ciwaadada meelihii laga geli lahaa bildhimada in looga sameeyo meelo ay maraan. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, isagoona hambaliyeeyey isla markaasina ku baaqay in la taageero isla markaasina la garab galo ururka naafada Soomaaliland. Naafaduna runtii tan naafadii wax weyn waa qofka aniga ka naafada xagga qalbiga ma xagga xubnaha. Waxay sameeyeen oo ay muujiyeen inay runtii awood u leeyihiin iyo karti inay sameeyaan wax dad fara badan oo aan naafada ku tilmaamay aanay samayn karin, laakiin dee waa xubno ka mid a bulshada oo u baahan in xaqooda la siiyo dhinac walbaba, hadday tahay mid adeeg iyo hadday tahay mid maxataqaana cod siyaasadeed intaba in la siiyo ayay runtii xaqsadaan. Waa dad muwaadiniin oo reer Soomaaliland weeye. Waxaan ku boorinayaa markaa mujtamaca Soomaaliland dhan in laga warhayo, loona dadaalo, lana taakuleeyo, lana taageero, xaqoodana la siiyo meel kastoo ay joogaan. Xariir Kowsaar Star TV Hargeysa.